madashani oo ahayd madal bilan boqoran oo badiba kulmisay hal doorka salaadinta uqaasha aqoonyahanka iyo dhalinyarada beesha yoon ismaaciil ayaa ujeedkiisu haag gabagabada shir in muddo uga socday beesha degmada bool ee gobolka sool shirkan ayaa ujeedkiisu daahnaa inay beesha kaga tashato ayahooda waxaana beesha halkaas kaga dhawaaqday inay mar walba diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaamada ay beesha degto waxaana sidoo kale ay dawladda ka codsadeen inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo qabtaan dhacdooyin soo noqnoqday oo ka dhacay deegaamada degmada ciirifayn waxaana ugu horeyn ba halkaas laga akhriyay go'aamada ay beesha ka soo saartay shirkaasi waxaana hadalka u kala dambeeyay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkaasi mideeye dhammaantoodna waxay carabaabeen inay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka shirkaas waxaana lagaga hadlayay danaha yoon ismaaciil shirkaasoo ka socday degmada bohol qodobadii ka soo baxay baanu halka sheegi doonaa qodobka koowaad waa nabadgelyo in la adkeeyo nabadgelyada guud qodobka labaad inay beeshu ka sugayaan dowladda inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgasho una soo qabtaan dadkii dilalka iyo dhaawaca ka geystay dulmadoobe darar weyne iyo ceryaan taas oo ku salaysan heshiisyadii hore loo galay ee dowladdu garwadeenka ka ahayd qodobka saddexaad inay dowladdu dhammaystirto heshiisyadii nabadgelyada ee hore loo gaaray wixii ka dhinnaa qodobka afraad in deegaamada beeshu degto ee ka kala ah gobollada sool iyo sanaag wixii mashaariic horumarineed ah laga fuliyo mid dowladdu fuliso iyo mid hay-adeedba qodobka shanaad inaan laysu soo gelin oo cid waliba halka ay joogto ku sugnaato inta xaaladdu sugnaanayso oo la kala joogo goobaha hadda lagu sugan yahay sidaa darteed dhulkoo nabada weer laysku noco naadima aqaane dadka waxaan isnoqonnaa midkay neeftu qabataaye waxaa la odhan jiray sacad yoonis waa fudud yahay oo waa gacan fudud yahay oo marka wax la yeelaabuu iska orda ummadda somalilan iyo soomaali guud ahaanba iyo islaamka ilaahayba waxaanu u sheegaynaa afar dil oo iminka iska kala dambeeyey oo uu ugu horreeyey ninkaa adimo ceeryaamo lagu dilay ilaa maanta inaynu ka fadhino oo sabir aynu ku fadhino dowladda marka waxaan leenahay dowladay dee ululamrigii dalka idinka ah cidda laga sugayo inay waxqabatona waa idinka waxaanu ku tashannay nabadgelyada guudna inaanu siday tahay u adkayno ciddaan naga maqan iyo cidda ay nagaga maqan tahayna xukuumaddii wax noo qoraalka nagu dhex joogtay ee dadka u dhexda ahayd waxaanu ka sugaynaa inay fuliso mid dowladdaan u sheegaynaado dee dhimashada iyadaa la sheegay ee faraha badan waxqabadkeedii dowladda waa ka sugaynaa wuxuu ahaa shir nabadeed iyo tala wadaag ayuu ahaa yoon ismaaciilla danihiisa iyo axwaashiisa ayuunbuu kaga tashanayay waxaan filayaa maanta waa la arkaa waxaan leeyahay dowladda xukuumadda iyo yacni beeluhuba dee haddii waan geliyeen yoonis ismaaciil inuu samirkeedana leeyahay haddii gacan fudayd lagu xaman jiray somalilan daraf ilaa daraf waxay eegaysay markii lagu dhawaaqay yoon ismaaciil shir ku dhawaaqay waar shirkii aanu ku dhawaaqnay somalilaney nabad baanu ku dhawaaqnay nabad baanu ku baaqnay cid kasta oo wax naga dhexeeyaan inaanu walaalnimo islaamnimo aanu hayno iyo nabad baanu ku baaqnay tirada afar jeer baa nala dilay oo waxa weeye dil naloo geystay maanaan aarsa kari waayin laakiin waxaanu ognahay halka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay dilka iyo dhiigga qofka muslimka ah horta waxaan leenahay somalilan waa nabad nabad baanu haynaa colaad ma hayno dilana ma hayno xabadna ridi mayno diyaar hadeer uma nihin iyadoo deesanka naalaka geliya mooye laakiin balaayad waa naqaanaayo dee sacad yoonis baanuba u nahay waxaan leeyahay dowladda waxqabadkeeda aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilsanna wacadkii la qaatay iyo dadkii saxeexay ee isugu yimi ee somalilan ka koobnaa salaadiin lahaa
حكومات لها وايال عقال لها علماء الدين لها وحن لهاي وروحي يا سيحدين كبلا قادين مبين بيهايت وحن كري وشيغي وانو قوان سني وولي قيب وشوغني انانو وحانو عدان وحويرين عدان وحويرين هدي بحق مايو نفتودة يمال كودة وحيكو سودولة اسكدافعة شركة مبيي يونس اسماعيل قضبضي كالصوبحي هل كاسال لقى أخري نوالي بناوى مقري تردي كدن بيسي ويالكي قهريي عقاشا يجي ففك أبضنا أيها الشيغي يونس اسماعيل هيركا اللي يهده وأردا قرحاتيس كميدا وحو قاري قرحاتيس مركو شيرو وحو قاري تري بو قاري إلا قو يقين بو قاري قرحاتيس شيرا او آن وناغ كو شيرين او كسو قبا قبين إيا النبض لغما شيكا قادن كان نوا دادي قرحاتيس مراي بو مراي هيركا الدولة دا إيو وحن لاهي إذا كما هاي نود واجب كي أمد أولاد أمر الربا وحويان سلو وين بان نقول وايو صدع أفر دعوة سحقي أو دور بروض أيان سحكمين إنه أو قاضني محان كرا هاي قاضني إلى السجن وعن وشيك يا سا يونس إسماعيل ما قع شركة بحياة مدينة الله يلا هذا دين مدينة تلقى قلنا بيو سا يونس مدينة ما قع وقاتي وكم مدوبه walaad halka ka dhacday ee nabadeedii ku soo xiteen ee shiiskeedii aa qorteen waxa weeye maanta way soo noqotay waxa ka qabteen oo gacanta ka geysteen aan laba qodob baan la ku ducayay shirarkii ciilabkeen ka soconay farabadna biciidana meel baa loogu ducayay waana wada joognay saacadii hore isla meel baa loogu ducayay biciida waxa loogu ducayay wardilkan gacanta markaa ugu horeysa ku horeyna sanadadka inta laysan maydan ka ducayna haabaya waa looga ducayay ilaahay kuma doojin inagana waxa la nooga ducayay warka dabacararka markii ba mid qanbalaf kaga siinaysan maydan ka ducayna haabaynu nidi ilaahay waa aqbalay marka hore shirweynahan mideeye ee Yoonis Ismaaciil ee aynu isugu nimi in ilaahay inoo ansixiyo oo ki waara la ka dhigo aamiin dhaha in ilaahay bogeena burcad isu mariyo aamiin dhaha aamiin war duca shirkii muwaafaqa yeesha ee tis qaada ee aynu ku shaqeyno ee aynu ku midowno in dhaha aamiin Cabdul Jaamac Maxamed CBA Eelfoon واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها